munaasabad casha sharaf ahayd oo kulmisay dhallinyarada waxgaradka aqoon-yahanka haweenka iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada gobolkani Togdheer ayaa xalay lagu qabtay hotel Ramad ee magaalada Burco. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen urur siyaasadeedka horyaal ayaa lagaga hadlayay ajandayaasha siyaasiga ee urur siyaasadeedka horyaal, iyagoo ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan urur siyaasadeedka horyaal iyo weliba qaybo ka tirsan waxgaradkii aqoon-yahankii iyo haweenkii kasoo qayb galay munaasabadani. Ugu horreyn, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka horyaal Mudane Cilmi Maxamuud Nuur oo ka hadlay munaasabadda ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay in xisbiyadu ay bataan islamarkaana la furo xisbiyo fara badan, isagoo ku ambaliyaya xukuumadda madaxweyne Siilaanyo fursadda fiican ay siisay dhammaanba aqoon-yahanka iyo cid kasta oo han siyaasadeed leh inay furtaan urur siyaasadeed. Sidoo kale waxa uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka horyaal Cilmi Maxamuud Nuur in urur siyaasadeedka horyaal uu ka mid yahay urur siyaasadeedyada 15 ee dhowaan lagaga dhawaaqay gudaha Soomaaliland, islamarkaana buuxiyey shuruudihii ururnimo oo dhan. Waxa uu ka digay gudoomiye ku-xigeenku in lagu noolaado fowdo, isagoo sheegay in aan lagu noolaanin fowdo ee lagu noolaado nolol fiican oo ku dhisan daacadnimo, cadaalad iyo sinaan. Profesor Cabdisalaam Yaasin oo ka mid ah aasaasayaasha urur siyaasadeedka horyaal ayaa isaguna ku sheegay urur siyaasadeedkoodani inuu yahay urur siyaasadeed ay bulshadu wada leedahay. Waxa uu sheegay Profesor Cabdisalaam Yaasin in urur siyaasadeedka horyaal uu ku shaqayn doono cadaalad iyo sinaan, islamarkaana uu ka horumarin doono dan kasta danta bulshada. waxgaradkii aqoon-yahankii haweenkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa iyaguna ka hadlay munaasabadda, waxaana ugu horreyn ka hadlay halkaasi oday Jaamac Ganaf Cadde oo ka mid ah mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii halkaasi kasoo qayb galay. Ayaa sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan urur siyaasadeedka horyaal, isla markaana ay bulshadu rabto mar walba isbeddel ka wanaagsan kii hore. Ayaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii kasoo qayb galay munaasabadda, dhallinyaradii, waxgaradkii iyo aqoon-yahankii munaasabadda kasoo qayb galay, ayna halkaasi ka cadeeyeen in dhammaantood ba ay taageersan yihiin, isla markaana ay garab istaagi doonaan urur siyaasadeedka horyaal oo ay sheegeen inay ku qanceen ajandayaashiisa siyaasiga ee uu soo bandhigay. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka horyaal ee gobolkani Togdheer Mr. Farxaan ayaa isaguna uga mahadnaqay dadweynaha reer Togdheer sida fiican ay u qaabileen urur siyaasadeedka horyaal iyo sida ay u soo aqbaleen casuumadii lagu soo casuumay munaasabadani si loogu fahamsiiyo islamarkaana loogu sharaxo ahdaafta iyo manhajka siyaasiga ee urur siyaasadeedka horyaal. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha urur siyaasadeedka horyaal Mudane Mustafa Cabdillaahi oo munaasabadda soo xidhay ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha uu xisbigoodu ka shaqayn doono. Sidoo kale waxa uu sheegay haddii ay ku guulaystaan in ay noqdaan xisbi una gudbaan xisbinimo, sida ay u soo dhisi doonaan golayaasha xisbiga ee gobollada dalka oo dhan. Wuxuu sheegay gudoomiyuhu in urur siyaasadeedka horyaal aanu noqonaynin urur ka caytama meel kasta, islamarkaana aflagaadeeya madaxda iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkani. Waa markii ugu horreysay ee urur siyaasadeedka horyaal uu casho sharaf kulmisa qaybaha kala duwan ee bulshada gobolkani Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, ugu qabto munaasabadda uu ugu sharaxaya ajandayaashooda siyaasiga ee magaaladani Burco. Laba cisho ka hor ayay ahayd markii magaalada Burco si weyn loogu soo dhaweeyey urur siyaasadeedka horyaal, taasoo uu xadhigga kaga jirayey xaruntii dhexe ee urur siyaasadeedka horyaal oo ku yeelan lahaa magaaladani Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mustafa Cismaan Cabdiraxmaan, Mustafa Tiinshar, Shabakada Caalamiga Ahlwanaag News, magaalada Burco.